qaar ka mid ah xildhibaanada taageersan gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaari ee la sheegay in mooshin uu ka yaalo baarlamaanka muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay jireen khilaafyo la xidhiidha arrintaas ayaa mar ay saxaafadda xildhibaanadani la hadlayeen waxa ay sheegeen in ay qalad tahay in laga qaado ciidankii istaafka uu ahaa waxaana gudoomiye Jawaari ammaankiisa la wareegay ciidamada AMISOM dhanka kale iyagoo sheegay in ay kaliya ku qancayaan in lagu qabto mooshinka iskool buluusiya taasoo ay beesha caalamkana sheegeen in ay goobjoog ka ahaato waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya arrintaasi wasiiradan ku ansixinay shalay markii doorashada madaxweynaha dhacaysay madaxweyne Farmaajo wuxuu soo jeediyay in xarunta iskool buluusi aan lagu qaban karin doorashada madaxtinimada sabab taliyaha booliiska oo hadlay oo yiri laba askari oo ka mid ahayd booliska Soomaaliyeed oo xilbanaan soo noqday inay codkooda siin doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas darteed uu u yiri laguma qaban karo xarunta booliiska maanta anagana baarlamaanka Soomaaliyeed xarunta golaha shacabka waxaan leenahay shir laguma qaban karo taliyaha ciidanka aan dhadhaad ahayn wasiiradii mooshinka wado sidaas darteed waxaan codsanaynaa inta khilaafkan laga xalinaa oo soo jeedinaya ka xilbanaan ahaan in lagu qabto kulanka soo xigo ee hangarka ama meel kale oo dhadhaad ah oo aan anagu kalsoonahay waxa kale oo masiibo ah in ilaaladii gudoomiyaha golaha shacabka in maaragtay la soo amray taliyaha ciidanka xoogga la soo amray oo la yiri ka soo qaad ilaalada ka soo qaad in la yiraah runtii waxaan dhihi karaa gudoomiyaha golaha shacabku waa qofka ku xiga madaxweynaha ma habboonayn aragti sax ma aysan ahayn wax la qaadan karana ma aha waxaa la dhihi karaa waa afgembi labaada la dhihi karaa haddii sharci la rabo sharciga qof walba waxaa la rabaa inuu u hoggaansamo waxaa la rabaa inaan qof la ixtiraamin waxaa la rabaa in sharciga la ixtiraamo sharcigu asagaa ah waxaana mideeya isagaa ah ma ahan qofku waxa uu rabo inuu samaysto ma ahan waxa la aqbali kara ma ahan in qofku waxa uu rabo keliya inuu ku dhaqmo ma ahan qof kasta oo annaga naga mida oo golaha shacabka ka mida waxaan ku boorinayaa maantay haddii ama wax loo ballan qaaday ama aragti kale tad ay jirto ama taageero kale ay jirto in uusan burburinin golaha shacabka baarlamaanka oo ahayd in la soo weeraray in anigu waxaan ka mid ah xildhibaanada gudaha ku jiray oo nasiibka u yeeshay kama aanu badnayn 25 oo soo galay intii kale banaanka lagu celiyay waxayna ahayd dhibaatada ugu badan oo aan rabno inaan ka cabanno oo meediyaha u sheegno oo Soomaali weyn aan u sheegnana waxay ahayd in ciidan nala dul keenay ciidankii nala dul keenayna waxay ahaayeen ciidankii qaranka ay lahaayeen oo Al-Shabaab iyo loogu talagalay qaraxyada inay ilaaliyaan in baarlamaan loo soo kaxaysto waa ayaan dar mudda ugu horeysa waana wax laga soo gudbay in ciidan baarlamaan loo isticmaalo waa wax waqti hore ugu dambeysay middeeda kale waxaan rabaa inaan inta ka cadeeyo taliyaasha ciidanka waa cambaareynaya wasiirka amniga kulligood cambaar baan u soo jeedinayaa khaladaadka ay ku isticmaalayaan oo iyo xog sheegashada iyo diktatoornimada ay sameynayaan oo weli caada taliyayaashii ay derbiyada kaga leeyihiin waxaanu qaban lahayn waa baabi'in lahayn iyo waxbaan lahayn lahayn ay la soo istaagayaan dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ragaadiyay khilaaf la xidhiidha mooshin laga keenay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya taasoo xildhibaanadii ay laba garab u kala jabeen ilaa haddana la ismari laayahay maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho